wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland ayaa kulankan wacyigelinta ku casuuntay ku dhawaad 100 ka mid ah waalidiinta ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee magaalada Garoow, si wax looga weydiiyo xaaladaha dhanka nolosha ah ee carruurtooda iyo in waalidku ay siiyaan carruurta xuquuqahooda gaarka ah. Qaar ka mid ah waalidiinta madasha lagu casuumay waxay sheegeen in tayada waxbarashada kaamamka oo liidata ay sababtay in carruurtii aysan helin xaquuqdoodii, taas beddelkeedana ay sameeyaan waxyaabo dhib u keeni kara noloshooda. Dhanka kale, waxa ay tilmaameen in dhibta ugu daran ee hadda jirta ay tahay in waalidku uusan awoodin bixinta lacagta iskuulka. Horta waxbarashada iskuulada ee dhibiiska inta badan taya fiican ma leh, hataa macalimiinta macalimiin liidan wa waxyaabay u qaataa mushaar ahaanna waa $60 ay soo la saabisha, waa la arkaa inay helima marka taa marka waxay sababtay marka inay wixii ciyaalka inta badan isku soo aadaa magaalada danaynin, waalidkiina ay hima badan u yeelin marka ciyaalka inay kusii ay tarbiyaan lama iskuulkaa iskuul aad u leedan dhe waalidkii marka xagga geeyna macnaha dee kuma arkaan waxbarasho taya leh magaaladana qof fiigiis wa awooda ma ah. Hadda ciyaalka hadda kala bar hadda way isaga tageen dugsigii marka la keena magaalada macnaha waalidki waa awooda waay macnaha fiigiis ka bixiyo ciyaalka marka wixii waaan ay arkaan ilmo sida igu labisan ilmo u labisan markay arkaan macnaha iyo islaan deecni goob iska tagay meesha xadgana baa sabaalash leh mas garaaboole mas baa wardhaqe cunugoosa dabaad iyo sideed ee gacaha galo dugsi dhaxa ku jira yaa hadana suuqa isa gala hawaankan garaaba hawaankan ma arta jaadka gada waxa daba jooga kuwas ee garaab u qadi diwaani aqooyo oo garaab noqdo garaabaysta mas baa wardhaqa inta waa inta kasoo baxday dugsiga kasoo baxday waa macnaha wax loo waa mas baalash leh marka waxaan leeyahay marka oo sheega dawladda iyo hay'adahaba siiba macallimiinta isku xabarta ciyaalka ee dabiiska si khaasana macnaha loo fiiriyo. Mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland, gaar ahaan agaasimaha waaxda daryeelka carruurta Khadre Axmed oo madasha ka hadashay, waxay sheegtay in kulankan lagu lafaguri doono sidii loo horumarin lahaa xuquuqaha carruurta ku nool kaamamka barakacyaasha, iyadoo waalidiinta halkan ku sugan kula dardaarantay in casharada ay halkan ka faa'iidaystaan kula laabtaan goobihii ay ka yimaadeen. Marka maanta intaa wada joogno waxaan aad wax iskaga wareysan doonaa, ka wada hadli doonaa xuquuqaha gaarka ay carruurtu leeyihiin, sida ula dhaqantaan, ma tahay ka waarid ahaan qaabkii saxda ahaa ee loo barbaarin lahaa, xaqoodii ma helaan, xaqaq xuquuqaha ka maqan maxay yihiin, sidee loo heli karaa, see qayb uga qaadan karnaa haddii dowladda waarid ahaan iyo ciddii kale ee ku shuqul leh. Horta waxa weeye tacadiyo badan bay carruurtu qabaanin, iskumana inkiri karno, inaguna waa ognaa canaanta halkan ba iska dhig, canaanta iyadu waa tuumaash gacanqaadkii baa intaasoo dhana kaga imanaya. Marka maadaama ilmahan qalbadiisu muraayad tahay intaasoo meeloodna tacadi kaga imaanayo, sidee bay noqon karaan baynu marka isleenna. Waxaan fiirinaa ilmaha miyiga ku soo kora iyo kan magaalada ku kora, kan miyiga ku kora waxbarashada inuu taf ku yahay, qur-aanka inuu taf ku yahay, iskoolka inuu taf ku yahay, war macnahaasi muxuu yahay? Hadda ilmihii baadiyuhu lanaali dilayn, macalin gaari dili mayn, qofka weyn dili mayn, wareegi mayn, oo wareeg iyo waxaa lagama celinayn. Khayr allah siiya arrimaha qoyska. Waxa weeye waxay ka fekeraysaa ilmo hagaagsan oo tababaran oo tacliin leh oo la asluubeeyey inuu soo baxo. Horta ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaquuqda carruurta iyo xaquuqda bini aadankaba diinteenna ku cadda, xaquuqda ilaahay baa ina siiyey. Laakiin maxaa innagana laga rabaa? Innaga waxaana laga rabaa inaan iswacyigelinno, inaan isbaraarujinno. Isbaraarujintaasna maxay tahay? Inaan ilmaheenna ogaano xaaladiisa waxbarasho, xaaladiisa nololeed, xaaladiisa dhaqdhaqaaq, in wiilkii gabadhu kuu siman yihiin, gabadhan aada guriga joojin, wiilkana mataqaana aadan dhihin beri ka maarin. Waxa soo baxaya ama jiilka inii noqonaya waa carruurtiina. Marka haddaa carruurtiina wax bartaan, idinkana waa inay anfacayaan, dalkiinana way anfacayaan. Maanta halka casharada ka qaadan doontaan inaad kula noqotaan kaamkii, inaad ku dabakhdaan ilaahay dartiis, waxaan igu yeernay waa xasanaad ka wasaarad ahaan. Wasaaradda haweenka, horumarinta iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ayaa kulamo noocan oo kale ah waxay ka wadaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland, kuwaas oo diiradda lagu saarayo siday guud ahaan carruurtu ay u heli lahaayeen xuquuqahooda. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoow.